waadhanliyaro kuwani muqdisho ka bilaabay aruurinta kaalmo saacidaada waxay ugu gurmanayaan dadka ay saameeyeen daadadka roobka iyo fatahaadaha wabiga shabeelle ee magaalada beledweyne gurigeenni aan ka soo kacnay waxaan haysanaa cawada waxaan ku laabano hooy aan seexana haysanaa maryaha xirna haysanaa waxaa jira walaalaheenna oo ilaahay musiibo uga dhigay in wabigaas ku fatahay aanan haysan waxay cunaan waxay cabaan iyo waxay xirtaan qaarkood caafimaad darro ay la ildaran yihiin waxaan ka codsanaynaa bulshadeena soomaalida oo lagu yaqaano deeqsinimada inay nagu caawiyaan intii karaankooda waxay awoodaan kunka nus doolarka waxay waxba yeesan ka hagran roob ka da'ay gobollo ka mid a dalka iyo webiyada oo butaacay ayaa horseeday khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh waxaana ugu nugul dhibaatadaasi shacabka reer beledweyne magacaygu waa muuse axmed afrax aad iyo aad umahadsantihiin booqashadana soo booqateen iyo nidaamka awadaan oo gurmad beledweyne biyobaxda ka soo baxday iyo meel kastoo soomaaliya ka mid a waxaan leeyahay dadka muslimiinta ama dadka gaar ahaan soomaaliyeed oo waxhaysta inay maxaa ku leedahay dadka isxilqaamay oo dadaala oo dadkaas walaalahooda u gurmanaya inay aysan ku dhibin ay caawiyaan ay wixii hayaan isiiyaan dhallinyaradan oo la magac baxay hiil walaal ayaa isku taxallujinaya inay qof kasta faraqa ku dhagaan haddii uu dhulka socdo iyo haddii uu gaari saarnaan lahaa intaba hal dollar laba dollar shan latacity qof walba wuxuu awooda ay ka qaadaan si ilaahay subxaana wa tacaala dadka walaalaheena ee dhibaataysan oo wax ugu tarmaan dhallinyaradan waxaan ku baaqayaa bulshada magaalada muqdisho dhallinyaradan isxilqaantay ee u soo kacay ee qoraxdan ku ordaya kuna shaqaynaya una socda walaalahooda dartoodna u soo kacay ilaah dartiis in ayagana aan wax caqabada laga horgelin oo lagu sadaqeeyo haddaad awoodid haddaad awoodinna aad ducada ugu darto dhallinyaradan waxa ay caqligooda iyo cududooda iskuu geeyeen inay dadka dhex galaan oo ay ka qaadaan deeqo kala duwan oo iskugu jira lacag dhar iyo sidoo kale dawo iyo cunto waxayna la kulmayaan oo ay gelayaan dukaan walba sidoo kale waxa ay la kulmayaan bajaajleyda baabuurreyda waxaa ugu yar dadka ay wax ka qaadayaan caseeyaha ujeedkooduna waxa uu yahay inay garab istaagaan dadka ku dhibaataysan magaalada beledweyne oo uu ku fatahay wabiga shabeelle shacabka muqdisho ayaa soo dhoweeyay hawshan isku gurmashada ah iyagoo sheegay inay wax ka qaban karto dhibaatada beledweyne iyo deegaanada kale ee ay webiyadu ku fataheen allah subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ilahay horta dadka reer beledweyne u naxariisto iyo dhammaan soomaalida mar kale dadkaas daadadku aanfeeyeen waxaan ka codsanaynaa dadka soomaaliyeed inay caawiyaan iyadoo soomaalidu inay iscaawida aad ugu fiican tahay annaga ku gaari doonno horumar iyo meel sare intaasaan codsanayaa waana mahadsantihiin dhallinyaradiina mutadawacnimada ku shaqaynaysa si kastaba ha ahaatee dhibaatadan waxay noqotay mid marar badan soo laalaabatay iyadoo aysan jirin qorshe cad oo dowladihii dalka soo maray iyo midda hadda jirtaba ay u sameeyeen si ay uga hortagaan musiibo noocan oo kale maxamuud soo faysane shabeelle tv muqdisho